kana magaalada Jowhar shir looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda dalka iyo ka qaybgalka siyaasadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayga Ibrahim Cali Nuur ayaa mar kale warka inoo soo diray. shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa ku saabsanaa nabadeynta dalka iyo ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed, waxaana ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, madax ka socotay hay'adda SWSO oo ka shaqeysa arrimaha nabadeynta, fadhigeeduna uu yahay magaalada Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. hadafka ama ujeedada shirka ayaa ahaa sare u qaadida nabad dhisidda iyo ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. waxa ugu horeyn goobta ka hadlay sharaxaad guudna ka bixiyay muhiimadda shirka Safiya Cabdikariin Xuseen iyo Xamdi Kaynaan Garaad oo labadoodba ka mid ah guddiga nabadeynta haweenka Hirshabelle. barnaamijkani wuxuu socday in badan oo aan kaga qayb qaadanay tareenana la siinayo si aan ugu qayb qaadano nabad dhisidda maadaama hooyooyinka ay yihiin udub dhaxaadka nabadda. sababtoo ah waa ognahay wax waliba waxay ku dhisan yihiin haweenka Soomaaliyeed, waxaysna ayaga wada hooyo waaye, qof waliba waxa ragga waxa leenahay waxa uu ah gaashaandhig haweenkii. waxaan halkaan isugu imaanay sidee walaashin Safiya inoo sheegtay in barnaamijka oo nabadeynta iyo kor u qaadista sida haweenku u qayb gali lahaayeen. dhinaca kale Xaliimo Faarax Godane oo ah madaxa hay'adda SWSO oo loo soo gaabiyay magaceeda Somali Women Solidarity Organization kana shaqeysa arrimaha nabadeynta ayaa sheegtay sababta loo aasaasay hay'adda inay tahay in lagu qareemo haweenka Soomaaliyeed. hay'addan waxaan u aasaasnay waxay ahayd dhibaato markaa jirtay dagaaladii sokoy dhexdoodan ku aasaasnay inaan ugu qareeno gabdhaha dhibka badan gaarahayo ee Soomaaliyeed ee deegaankaas degan. waa ogtiin Jubbaland Soomaaliya oo dhan aad degan 4.5 ka la sheego ani ma jecliye laakiin meesha ku dhan yahay. marka taas darteed baan waxaan u aasaasnay ururkan inuu u qareemo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan muxuu ahaa dhibaatadu gaarayso la dhacahayo la waxeenayo maxay ahayd dhibaatooyinka kala duwan gaarayso. sidoo kale waxa ayagana goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Bari iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh waxayna dardaaran u jeediyeen dadka ka soo qayb galay shirka. anaga wili waa ka dugunahay degmooyinka Soomaaliya, wili waa ka dugunahay gobolada Soomaaliya, waa ka dugunahay isteetida Soomaaliya. waxaan haysnaa nabad alxamdulillah ilaahay ugu maneystay. waxaan aad ugu faraxsanahay maanta kulankan ay soo qaban qaabiyeen gabdhaheennii qaaliga ahaa ee ka qayb qaatay kulamadii badnaa ee ka dhacay SWSO ee ka dhacay Muqdisho. gabdhahaas oo intaan isugu keenay oo maamul iyo dhaqankii iyo haweenkii waxaan leeyahay arrintan iyada aadan ugu faraxsanahay. ugu dambeyn wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Saadiyo Maxamed Nuur ayaa bogaadisay shirka, waxayna tilmaamtay shirka inuu yahay mid muhiimad gaar u leh bulshada. cid maanta inteenaan fadhido oo diyaas baraka timid oo ilmaheeda Yurub ay wax ku baranayaan uma jiraan. wax baaba'ayo ilmaheeda nin ilmihiisa dhaqaaqsaday mas'uuliyadna u soo doontay inuu ka qabto dalka meel kasta ay ka kooban tahay dawladda waddanka Soomaaliya. waxaa dhibaato ay marba taabanaysaa baasaboor gaduudan oo haystaa tigidoo goosanaa intuu ka baxaa. Ibrahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.